حركنا مثل ما انت يا اخي تقدري تقيلها من عندك السعوديين وسكنين ورئيسي خاصه والله يا لنا احمد حسن وبرم على الكره هذا الغدا حبشيا كان من وبعد في المان تي في وان كور سنة انه شر وما انت قبت من عيونها دول ديان كصومالي دا مصطفى عمر سوى مركز لها دي او ياشي وحقرات كا دول ديان كصومالي دا شركات سوى وكشاك ان هدي اي اذا ماذا تقريقوا اي صغر مقالة الصبا اد مغلي دوت اذا ما صومالي اي دفاع دونان مقالة الصبا احنا داس اي دات صومالي اد ريابين وعلى اسويدين ترى شعب صومالي اسويدينين اي وحكم دا مصطفى عمر اذا ماذا وكفانا يا اولي وحي دفاع الصبا محي دفاع وين كلير كصومالي دا مركز sawirana afarta magaalooyinka u dhufay cadeeyay garba ciise oo ilaa iyo hadda dagaalo xun ay ka socdaan ciidamadaasi oo raba inay qabsadaan dhulka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ciidan difaac oo ka saaray ma jiro arimaas ayaan ka wareysanaynaa Axmed Xasan bal inuu warbixin naga siiyo shirkaasi maanta uu qabtay iyo waxa uu ula jeeday inay difaaceen Al-Sawa iyo dhulka Soomaaliyeed oo bayla yahay maanta shir ayuu qabtay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar shirkaasi oo markaas uu isugu yeeray wax garadkii odayaasha sida maartay aan warbaahinta kala soconay wuxuu sheegay in muxuu ahaa aynan marna aqbalaynin TPLF inay xukun ku soo noqoto hadii ay TPLF soo gasho Addis Ababa inaan maqli doontiin ciidamada Soomaaliyeed oo galay ama gali doona Addis Ababa arintaas aad aragtaa awoodda uu ku galay muxuu ahaa Addis Ababa maxay tahay mise qorshihiisa wax weyn arsaban difaac ayaa miya mise arsaban qabar qabsanayaa miya labadaba waa midkee soomaalidu waxay tiraahdaan mise waa in soo jeedo riyoonay toqon xariga lagu xiray suxullada ku wada tahayda suxullada ku wadata eri Ethiopia sad ciidamada wax lagu qiyaas jiray nusmalyan baa ciidamada Ethiopia lagu qiyaas jiray waa maraykanku berigii uu dhaqaalaha ku yar xiray baa la yidhi wax dir oo wax yaraha daadi waxaa la sheegaa dad un boqol kun inay ay fadhiisay berigii tigreegu ay fadhiisiyeen ciidamada Ethiopia afar boqol oo kun haduusan kuru dhaafayna waa gaadhaya afartii boqol ee kun ee ciidamada Ethiopia maanta me marada su'aal fiican xagee aadeen xagee baad waxaad ogaataa inta kale ee tigtiga iyo Addis Ababa intay isu jira balbalati isu dhaafi karine balbalati orma haysata orma maanka Addis Ababa qabsato ilaa oromka balbalati joogay ilaa ka saartaa waa nin oo elfa halkaas uu fiiska geli xagee uu soo mari marka war jijigayaan lagugu tegin be tigtigayaan lagugu dhibaan jijiga ciidamada uu ku faanayo aab muxuu ahaa Mustafa Cumar uu leeyahay awood baan u leenahay u dhiganta ciidamada Tigreega xaggee joogaan soo kuwaan ogeyn ma aha un wiilasha AK-ga kaliya la baray inay ridaan ee dowlad deegaanka joogay ee difaaci waayay labada tuulo ee canfartu maanagsada soo gasho dad ku leysa Soomaa ciidamada Mareykanka kasoo u keenaya ciidamada xaggee joogaan bal waxba kaba jiraan meeqan iyo boolis aa lagu dilay andhaytii canufti lagu dilo xabad qashasin waa balayin ya waa todoba waxaan waa iska karaan faaruq waay waxa weeye qofka cabdi maxamed cumar maalinkii oo intaan la qabanin garoonku intuu isugu yeedhay muxuu lahaa waa muxuu lahaa wuu qaylay oo muxuu lahaa muxuu ahaa ma ogolaanayna inuu soo noqdo dhergi oo aan ka soo horjeednaa lahaa dowladda cabdi axmed soo noqda maanta xaggee buu ku jiraa liintu ku cabaya xabsi mustafa ka sii xun cabdidii baa labadooda ka adkaa labadooda cabdi maxamed cumar baa ka adkaa labadooda markii xag ciidana ka adkaa xag geesinimo xag wadna ka adka maamula ka adkaa mustafa ka sii xun mustafa asagu daqiiqad joogi maayo jijiga haddii Addis Ababa la qabsado halti daqiiqad ma taagna daqiiqad joogi maayo meeshuu iska dhiibi lahaa Soomaaliland meel kale gelmay Soomaaliland buu geli waxaas oo dhan waa kala odayaashana maloobaheen okay odayaashan muxuu iyagu waa dhageystayaal waan ognahay waa nimankan kolba ninkii yimaada unbay maarta u sacabtumaan waana maartay biilkooda la siiya toban kun oo birba la siiya oo maartay wax maartay ay diidi karaan ama ay fikir ay la imaan karaan ma jiro waan iska ognahay waa kuwii cabdi maxamed cumar ku shaqaysanayay unbaa haddana kan shaatiga u rogtay marka ma la dhihi karaa wuxuu ciyaarayaa muxuu ahaa waa nin dab ku ciyaaraya oo rabo deegaanka Soomaalida shacabka masaakiinta ay waxba haysanin inuu dagaal iyo qax geliyo ma laga yaabo isagoo raba inuu kursigiisa ilaashado Mustafa Cumar wallaahi wallaahi waxaa la yidhi waxay Soomaalidu tiraahdaa waxaa la yidhi libaax ruwaa baa la yidhi qaybi hilibka markuu qaybiyey ayuu cadaalad u qaybiyey libaax baa isha barteeda ku dhuftay da wuxuu yidhi qaybi dawaca hilibka dhan waxay siisay libaax adoo ayaa ku baray waqaybta isha dhulwaa ka laalaaday bartay maanta waxaan umayn dadka soomaalidu way arkaan canfar waxa ku dhacay way arkaan canfar baa iswaashay canfar maanta way baabaaday qayb ibir bay canfar noqotay deegaankoodina waa la qabsaday
أنا مركز الصومالي أن أقنعه هو كذا حتى أنفر هو بيه ستيو دولة الدحاء توبيا بعيد هو بالسيء ثالث بالسيء أنت بالسيء حمارة أويرو أنت هسه مليون ولا حي وكان طي وضلت الوسمة تبحي أصله مصطفى حلو جي وأخي بابور تارك كدير هاي اللغة أنت دي الحاجة تبحينا أي ديان كصومالي ما أنت الدعوة حوله وارد مادن تتكي بخار كوسارم قبل هذا إلا الدولة وردير إلا قر حي إلا جودي إلا أفضل كود دي روب كمدي إن تدكو أبار أيها تباقت كالنكتي سحر برر كود دكو حوما قدن كرو حوالا لغا قد متشرو أقالا متشرو وهي هاي وليس نيو بوليس كي قسنات قسنات هايستاي طوان كا بأورما هايسك داية كون أورما هدي لصودر أورما صودر تو تتجيك كما ألين كران أنا وحكا لو الشيء ساي هاي أرسوي تاري تتجيك كما ألين كران كون أورما أو خبايسان أورما وخبايسان تاي سعرت دي أما هوب يسعرت هذا تي بير فسعرت بلانسي سي and أبينا هو بدن بسي نيو بورس كذي دولة ده هو بدن بسي ده يعني كنونا شعب قوري ماهستان إن عبد إلي يكتب الفقاطي أنت كران أصيا بيرو تكأوروري وكقط قاطي هل قف شعب كنو قري اسم جهال قري هدي متجر هل قري شعب كنو ما بدون أيام با دولة نيو يو وحص ويكتب عن حتي النبض وهذا هلا ندور كذا خلاص كذا قدان تو قدان اتكتشوك تشوكان إن نقول كلام هستاني دن كمرة قفكي قفصنا يا قفصدو قفكي أنا قفصنا قفصنا نيكن إسكا الله يقضي عشر في اليمن توأكل زيو في اليمن قرية في اليمن إسكا في اليمن إسكا دور هي عين نف مرة نيك استنا ماشى لو ياري طبعا كون عيشة وقفت حروت سوقين يا دنوا كما حد ليكرو من الديد كرو وأبينا واحد شيء ما ليكرو وأرونا واحد حاجة ما ليكرو أصعب كأوتون وأنا أقول لك أنا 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 marka ninkani wuxuu ku ciyaarayaa dhuxulo dhuxulo dambas ku ka saaran yahay wuxuu ku ciyaarayaa marka adan ba loo noqon ma jirto oo waad ogtahay in wuxuu u diray new police buu u diray STBR inta uu diray uu halka geeyay dagaalka ka dhacay waad cadeeytay xanuuf wax ka dhacay waad weey astaay waxa ka dhanka dambeeyay ileen dadka lagu laayay iyo waxa raacsan ka dambeeyay dadka xinay jeerasho ku jiray waad ogtahay dowladaan ku jiray waad ogtahay marka waa nin iska hada qahaya oo dn kursi kaarki kursi ahay xanuunka kursi iyo qandhada kursi haysta maanka damar wuxuu isleeyahay shuu qoladan ee Hargeysa ayaa calaaqad yar hadda iyo shuur puntulaana qolaysa iska dibi qoladan waa ogtahay maanka kulbayki adi sabab qabsaday ee laftigooda habeen naga inaga inama dhaamaan ki qabsaday adi sabab qabsadaan ayaa adigana adeerkooda maanka way soo dibi kuwa kale u gala xaqiiqay sumeyna dibi waa beena dibi أوكي بالله وحنا يسألنا على الذي سي أباي وانك فرماشة كأنه يجي فرماشة هركيسة كأنه يا إلى هون ضعف بيلي يسموه أها إلى أيو فرماشة نضعف بيلي يهين إلى هون ضعف بيلي يهين كلي وكي انتيلي هدن كيري عدو سي توغي لها وحوقعان كي سوءها انو قبطو هرقيسانا قبطو ونا قبطو وقبطو فرماتي قعان تكيقليو اذا مدي سنة فرماتيو وحوكورسي ورسي هستي وحولا اذا ما حلوو صدري ابايبا اذا ما كو صدري فرماتيو ما انتو حاوي ساحبكي وقرب بالي مالكا قولانا ري وقويو ايه وي وربان اباي انو تغميشة طافو ويدونا يا صوفتا نباتدو اوكيستي ايو سبحدريد وكوريدي يستو اولاد اغمي ما كوفا ما ملنا رأو تبي كتير ولا ما رأو متشرين ويقدرين تشرين واحترام متشرين ما قرأت ماركا كي هدو إيش ديبو لحقتنا ويكا قادن كوي عربان كيس ديبو لحقت ويكا قاتين باورتين وكي مباركا لها عرين ديب أوغا قاتين باورتين ويكا ديب على روكا قاتين أصلاك ديب يوشع لعب كا قاتين انت أصل حاجة الأولى يدين باورت ما قرأت أوكي أسامونا حد أسامونا ماركو التغو لحقت باورت وطانا والاقا قادن ماركا تمنع ما تكريع عم وقفك خفصة لو ديب أرسو لو ديب okay waxaan dhigaysanaynaa bal hadda khudbadii uu markaa odayaasha horjeedinay ee uu lahaa waxaan difaacaynaa sababta hadii ay ciidamada tigreegu soo galaan waxaad maqli doontiin Soomaali ciidana oo galay iyaguna adsaba
halkaas wuxuu ka cadeeyay markaas inuu rabo inuu difaaco hadsada uu ka difaaco tigray aan dhageysano khudbadaas bal sida uu hadalka u dhigay nala dhageysta suugama dhicin dalka oo dhan meelood dad horli ay yimaadeen oo isbeddel horli uu ka dhashay oo waxay dadku tabanayaan wax saddexdaasna uun la xidhiidha soo qaad oo qabsaday washington baa sii cadaynaya waa wax saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad qof walba meesha u fulay taleefkiisa uu kala socdo weyn halkay marayso anagu waxaan aaminsanahay in tidraha soo qabsada muddo noo ahayn soo laabta waayo inay ka waantoonayaan fikirkoodii hore ee ahaa dadka idinku dowladda ha u samaynayee dadku waxay soo samaystaan la xaajooda inay ka waantoonayaan ma qabno shakiga noocaasaha waxaa sii cadaynaya xalay wixii dhacay washington baa sii cadaynaya in xalay aad sabab dad kula saxeexdaan waraaqo intervyu aadaan yidhaahdaan kaalay oo waxa u rabaan samaynayna ethiopia federalistly aad nala saxeexa shakiga aan qablahay mayna waantoobine dad maha cidaan wada geyn karnaado inuu fikirkaas ku jira cadahay wax soconayaan maa annaga waxaa noo qorshaysa markaa in deegaan ahaan maadaama iyaguba ay deegaan leeyihiin aan deegaan ahaan aanaan ogolaanin cid dambe waa saba timaada oo halka maamul soo dhista ama ciidan keenta qowmiyadeed ciidan qaraba mu heshiiye mooyaane ciidan qowmiyadeed oo socda oo halkan soo gala inaan la dagaalano ayaa noo qorshaysa waxaan aaminsannahay inaan haysano xoog nagu filan oo tigreega aan ka yarayn oo qabsan kara saa daraaddeed aruurta tigreega asaba ku socda la yidhaa waa maqlaysaa axmedow waad maqlaysaa marka awoodda uu mustafa sheegayo su-aasha hore aan ku weydiiyey degaankeenna ka jirta xaq ciidan xaq qalab meesha ay joogtaan anigu aanan ogeyn oo wax la yaab leh midda kaleeto wuxuu kaloo maaratay duray uu leeyahay shirkan ka socda washington tigree baa wata waana federalism confederalism bayn wadnaa bay leeyihiin marka ma kula muuqataa nin kursigiisa raba inuu ilaashado oo muxuu ahaa wax walba oo maarata isbedela oo ethiopia ka dhacana kasoo horjeeda wuxuuna kaloo kale leeyahay muxuu ahaa ma ogolaanayno in dowlad kaleeto inta erarsaba laga soo dhiso naloo keeno wax ma diidi karaa isagu qofku markuu hadalka hadlahay dadku inay ku dadkan waxaan umalayn dadku wax u sheegahay dad caqli lama aan umale wuxuu yidhi dib dambe yeeli mayno qof cadhisbaanu looga soo diro isaga xagee laga soo diray ma isweydiinayo war dadkanaad la hadlayso atleast waa dad fikiraya ku jira daqli baa ku jira dadka horta feri ka siyaasiga soomaaligu dhegtiisii afkiisu isma maqlaan soo mogid saadka waxa uu shalay wuxuu soo maray gadaal oo ma eego bal dhibaatada dadka haysata mogd marka ninka waan xishooday anaa yaxyaxay oo moodiin hadalka aniga soo baxayo markuu yidhi qof dambe oo wadwallaha qof damiir leh aniga isku yaxyaxay jiraee kale waxaani inaanu hadlayaan moodi maxaani qofkan ninkan kule adhisaba qof dambe oo laga soo diraayay yeeli mayno asigu xaggee ka yimid exactly see ku yimid degaankeena xaggee laga hoos tagtaa waa adhisababa adhisaba soo kenti hadda de nerol lagaga soo qaaday adhisaba la keenay haddana lasoo qaaday ee haddana uu ku magacownaa maa intaas ku meel gaarku ku magacownaa maa yaadoortmafahantay marka waxaasoo dhan waxa weyaan ma taqaanaa waa qandhada kursiga kursiga qofku marku uu sii waayahayo malaariyadu waxay leedahay malaariyadu qofka marka qandhada qabto waxay leedahay waxa la yidhaahdo antata oo qofka uu iska hadlo kursigana iskale marka dhibkaasoo dhan kursigana leh iyo qofka ninkan midda kale ninkani dhudhunbu iska soo xidhay ninkani xagga maamulka administrationka ninkani aad u shaqayn jiray ma hay-adahuna laftigooda ma taqaanaa ee blutikada waxaa la yidhahdaa siyaasadda waa green black and white hay-aduhu waxay yaqaanaan green
ninkan wax soo bartay adu waxay dhahaan waxbaan beerina wanaag baan samaynayna kana waxayna waa faals yani wax wanaagsan bay sheegeen laakiin waxba ka jir marka hadda weli wuxuu dhex taagan yahay adihii uu ka shaqaynayay bata meeshan inay tahay ma oga wax waxa la sheegay wax white ah oo blutiga oo cad in laysu sheegayo oo wax balaagan laysu sheegi karin waxa green laysu sheegi karin waxa laysu sheegayo oo isu ay muuqato tigree maanta waxay kasoo dhaqaajiyeen xuduudka ee la tiriya umeera karin ayay kasoo dhaqaajiyeen maantana waxay taagan yihiin dhowrbrahan bay tagan yihiin taagan yihiin waa meeqo kilomitr bay taagan yihiin ma garad waa adoo intaad jijiga ka tagtay aad tagtay weeye hawaash aad tagto kale weeye hawaash daaris ugu jirtaa oo kale aaduu fogtay aad tagta weeye marka ma fikirayo nimanka intaa soo qabsaday yaa baatin yaa celin haye oromo maanta ka garda lagabayso oo joogta magaalada jijiga u muuqata jaarse waa oromo waxay jidaxsani bay ka dagaalamaysa maalinkaas ku laysaa dad soomaaliyeed oo ku laysaa tuligelintu ku laysaa maya cadaawadu musiibadsanayaa haddii awood uu leeyahay soomaaliyeed waanu rabnaa dadka soomaaliyeed inay awood yeeshaan inaan ciidan xoog la yeelano laakiin mustafa wuxuu ahaaba nin ka shaqaynaya in ciidanka la baabiiyo ma kasbaday dadkii ma kasbaday dadkii iyo booliska waad og tahay taraakiishi oo dhan waxaa laga sheegay maalin la weyto garaada markii la bixinayay hal qoys baa lagu tiriyaa garaada saraakiisha ku jira xabsiyada waad ogtahay saraakiishaaraakiibaxian oo new boliska oo diiday inay dagaalkii domar iyo baardaar ay tagaan ayaa xabsiyada ku xidhan baa oo si haddana reera loo taargeystaa la yii yaa dagaala iyo booliska o dhan carabkii hoosta ka wada qaniinayaan baa la yii bishada hoosta ka qaniisan yihin me dadkiisi miyuu kasbaday dadkiisi ma kasbaday muuse kasbanin gobollo dhan baan maanta shirka imaanin baa la yii waa la ii sheegay gobollo dhan baan shirka imaanin baa odayaashooda imaanin baa la yii nagala tagay diidan inay ka qayb galaan diidan ka qayb galaan sia la ii sheegay ma tegin la yidhi baa la yii dalateentka anagu ma baani baa liyo riyo waa riyo wuxuu haya riyo wey marka dantu hadda waxaan dhihi lah warhoy dadkaaga maanta intay goori goor tahay at least waxaa ka hadhe dadka intaad isugu yeedho odayaasha gobolooda u yeesho odoon qabiil iyo dhammaanaad u yeeshid oo shirisid oo tiraad war waxay khalad ahay dhacay way dhaceene waxaa hadda tala ah oo ururada mucaaradka maanta waad maqlay hadalku wuxuu ku cadday waad maqlays wey urura ma jiraan wey urra yaaba ka hoos qaadayaba horta yaa maanta ogba asaga yaa og ururada maanta asaga ka hoos qaadayba wuxuu wax ka sheegayay uslaha shirka eega de waa run waa la rabaa meel kasta oo ethiopia wax logula qaybsanaya inaanu taagna sababtoomeel kasto habar kasto ethiopiana meesha wax logu qaybanaya waa inaan taagnaano intaan ethiopia kala baxayno sax dhiil dab iyo dhiil waa inaan ku jiro waay asagu hadduu kursigiisa abay waxba kaga qaban waayo oo mad soomaaliya waxba ugu soo ridi waaye oo saddexdii sane uu joog waxba ugu soo ridi waaye waan ku tira taagannahay meesha ethiopia loogu talinhayo dadka tegaya waan ku garabsiinaynaa dhaktarkana dhaktar maxamuud ugaas waa nin aqooyahana waa nin mustafa oon waxba ahayn wax ahaa maxamuud ugaas dadku ma yaqaanaan maxamuud ugaas 2000 taariikhda ethiopia marka taariikhda ingiriiska goday us ninkii haystaway waa ninkii 6 bilood deegaanka soomaalidu abaar ee dadku u dhammaanayaan ninka caalamka u bandhigay ethiopiana qarisii ku bandhigay wey maxamuduugaas maalinkii godii lagu soo celiyey xaggee buu joogay mustafa mustafa wuxuu ahaa macalin buu ahaa maxadka tababarka macalimiinta ugu ahaa oo tiber la shaqaysto ahaa maxamuduugaas markaasuu dadka badbaadinayay ummadda kumanaan kun dadku soo ururiyey qaybta waxbarashada unicef anigo ninki wakiil ku ahaa joogay baan hagoday tegay maalinkii wfp naagta u sareysay iyo xuseen cabdixalana ay imaanayeen iyo ninka dhihi jiray waryaha in omar imaanaya ninkii taagnaa baan ahaa maalinka ninkii yidhi baan ahaa os baa barnaamijka samaysay ee goday nimankii haystay dhehen maxaad tiraahdeen os baa samaysay hay-adda abaaraha ethiopia samaysay maxaad u dhaweydeen aan uhi maxaan dhahayna waxbarashadana unicef baa bixisay quudinta iyo dadkan lasoo ururiyay abaarta meesha la yidhahda ebay dad waraabo cunay buu maxamuud ugaas intuu ugu tago kasoo qaaday ebay ebayda bari karala meeshu tego dad waraabo intu ku cunay gaajo ugu cuno halkaa intuu kasoo qaaday u halkaa keen adduunka diyaaraddii kasoo duushay nairobi baa toos ugu soo degtay goday maxamuud ugaas baa ka dambeeyey weliyey washington ka yimid masar weliyaha wars masara ayaan ka kaxeeyey anaa aan ka kaxeeyey goday oon anugu geeyey abaarta aan sii qaaday duurka usii qaaday
حلو عبارته وانا جا وهالكان نلقى عطاء إنجليز كبرنا بحي بدن بانكسر من ضد بدن بها كبر بعي مستشف مستشف حقيت شو جه اللي حقيت شري المستشف مركزي تكره وش قين أي أنك ما أنت وكله تكره وما أنت وحيل وكله محمود وجاس وأنن أقوياء أنا وأنن حال دار ودولتي كسر شقية وريت نجيب كأوت هاي أنا في كوكا هنا لبده ولدود بلبو وسيرت كها صح وأنن دكت أنا محدود أسوان قانا وأنن دكت وأنن قرات دار وأنن فوق وأنن أقل بطن وأنن تذكر سيدة محمد وجاس وما يسوي قانا عن عين كفقوي مركا ولو بهي هي مال كاستو ديري او هيلي بلا غلب حي ان غلب حي توبي ولو وواخا كان دي واخا وي كوناتان كونين وي مركا ايتوبيا ديري ماشي لو تشري وين استاغنا وي وا صح وي سوالد waxay dhahdaa dabki baxaya bad ilaahu dab noogu darbay dhahan marka meel kasto looga arinsanayo muxuu aha danaha ethiopia ama ethiopia meel kasto ku shireeyso wax ku qaybsanayso waa in ay ku jiraan صح هذه تكريبا اسوي يري ويري وحبك كما تيران نيمان كان ايغا تكريغا نيمان كان تكريغا ايغا او يري او يري برنامج كاسان سمينا تكريغا ما سو راخيسان مس سو راخيسان تكريغا يا ميشا لا كينه تكريغا وخ ما كينين مد كلي وا كونفدريشن مصطفى كسو جيدا مصطفى ايتوبيا اند نيت احمر ابو مصطفى وتا احمر اني نفسيه احمر د ادرغي ما هاي سبب توجيهك ما هاي تاعي وعم حارين تن يو نمان كان ومارتي ديان كربينو وابورا دن توجيه تسمع ما هاي تاعي كرسي سحمارة إنه كجار كرا أي نيد سلطاي كرسي سحمارة إنه كبد بادي كرو كرسي وكاسن شر أي لمة تاعي وحي لمة تاعي كرسي سو أمسي هاي حمارة أنت كرسي قال بقول إيه صدق كي مرك تريان لقدا إلا ما أنت إدر كيسي صد أنت سنة أي ستة أفرت كيسنة أي ستة أصقون وحصلي أي أنت النور شيء حمار كرسي قوين بسلي أصق وحور ربع إثيوبيا أو إثيوبيا أو ميدا أو حمار حكمته أو حمار سرريسو بربع فضل على كرسي ورتيدا تيري تكره يقول صد إيه سجال قدر بصد تريا كدري أيك أكو أقول إن أدل لي هذا وديجان لي هذا تكره وكو أقول يهين لكن كحكمان بربان حمارو إن أدل لي هذا إن أدل لي هذا إن أدل تاي كو أقول وحكو بودي الصومالي شرتم كيس كأفريقيا الصومالي وإن اللهين أي تاي دل راحتو كنول أي حمارو كشان تاسي حمار كنا دحسن حمارو كو أقول إيه تكره وحلو سكو دور سكرا ماها فدراليزم ويبنا حبا إن لو قدبو كون فدرال لو قدبو لو قدبو محوها فدرالك لقى قدبو ونداح نكسر رأيه كونفدرالك قوميوه أود يلانا يعني كل الله أود يلانا يعني إن لو قدبو ونداح نحن هذا عيسامين تاس عيا ليوه تشوكرا حديك على سينا يتوبية كرا حسو تكريه واللوغي يري وحالي الكونفدريشن مقابن إسان ومرة بتان بالي هلو تانا قضب كسطنية سيالات وحسين يري قف كسطة هلو انتي سيئو قارو لكن كونفدريشن وانا قادنا لين قول بالين قضب كسطنية سيالات حمارو يخسار لين هدينا مانتا تكريه وانا صويرين قضب كسطنية سيالات حمارو ماشو كسار لين اكتيف تيز حمارو فيرو حقوريان أبي هل كله كذا مستفاد لو دبلي حسولين وأني exactly yeah qoray inagu meena qoray wali bin xaqjir kula qoray marka waa ayaan darrada Soomaaliya maanta inay aan xaro ay sawirkiisa ku banaan baxday dhaado isagaanu rabna haweenka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee madaxweynaha u ahaana ay on iyo gaajo u dhimanayaan oo inayaan waa ayaan darro weeyaan Ahmed aad u maasantahay waa kaga mahadnaqayaa wareysiga qiimaha leh ee nasisay adigoona sidoo kale engineer idinkii umada Soomaaliyeed baan mudantiin waxaan leeyahay war Soomaaliyeey Soomaaliyeey midooba mid ahaada مار يتكري مركز كه نقطة تكري وينسك على الكرة تكري الدلك أضالي وكله لك وانك حكومي حمارة وحكولة هذا جيس كأفريقيا والصومالي ماله نيمان كله
أبي وأنا ما كذا الكسور دي بيجي إصلاحها طلبا مركب أو بطة سماية تاعين مترتو بطاسة وأنك كلها ما ما بقولال ما بقول يتبين مليون باب الله آن نكون وتبين مليون وجيس ألف كنول وصدح كون صدح بقولي صدن دير كيدو يهي on halkan oo laga soo bixin ayaa ya badan ii xig waan kale haway xamaaro waxay rabtaa muqdisho inay qabato duulaan waxa tii ee Soomaalida horta ahayd duulaan Soomaalida horta ee lama rabo goday iyo jigjiga iyo qabtaan laba soo waxa loo socdaa berbera waxa loo socdaa boosaaso waxa loo socdaa seyla waxa loo socdaa hobyo xamaaro taas oo socota tigreegu tigreegu wuu soo halaagsamay waa la baabiyay dibaatada iyo geysti waa loo geeyay waa loo geystay dib dambe inuu Soomaaliya haweystay iska daayay dowlad deegaanka dambe qof oo soo magacaabi karo ma hayo xamaarasa waxay rabtaa in barasaabka godi ka noqonaya barasaab inuu xamaar noqdo ka qabdaare ka noqonaya inuu xamaar noqdo ka jijiga xukuma inuu xamaar noqdo tabtaas uu doonaya taas labadaas tahay inoo taale labadahan kala doorano okay waa maasadahay axmed aad dad maasadahay adaa mudan injineer Thank you.